wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan dowladka degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegay inuu halkaasi ka dhacay qarax nooc miinada dhulka lagu aaso warar hor dhaac ah oo qaraxaasi laga helay ayaa sheegaya inuu ka dhashay qasaare kala duwan oo leh dhimashay iyo dhaawac inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay halka laba ruux kale ay ku dhaawacmeen dadkaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen dad shacab ah wararka ayaa intaasi ku sii daray in qaraxaasi uu dhacay duhurnimadii maanta xilligii salaada khudbada sida dad goob joogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta Shabeelle qaraxaas ayaa ka dhacay waddo ka baxda degmada Xudur oo aada dhanka deegaanada Garasweyn iyo Moorogaabi ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur midna kama hadlin dhacdadan maanta ka dhacday dowladka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi balse falalka noocan oo kale ayaa horey loogu bartay maleeshiyada Al-Shabaab dhaawacyada ayaa la sheegay in lagu dabiibayo isbitaalada qaar ee ku yaala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool degmooyinka qaar ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u go'doonsan Al-Shabaab in muddo ah oo Xudur ay ka mid tahay waxaana qaraxan ka dhacay dowladka degmada Xudur uu ku soo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo ku sugan gobolkaasi Bakool ay kordhiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa dhowaan sheegay inay bilaabi doonaan xoreynta deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan Al-Shabaab si kastaba dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Abdi Tol oo la hadlay warbaahinta uu walaac xoogan ka muujiyey ammaanka guud ee gobolkaasi waxa uu tilmaamay in mustaqbalka ay halis ugu jiraan degmooyinka gobolka Bakool inay la wareegaan maleeshiyada Al-Shabaab Maxamed Cali Baaqo warbaahinta Shabeelle magaalada Baydhabo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.